هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وماما الصومالي ان وحان هل كان كلا الله يا نكي ساكي تولي إيقا سوى عي ان سانشون نيو برمسويك وقحون تيقا إلا تري اللقا سوى قاضي ايان هل كان كلا الله يا نبا ساكي انتي سوى عيبو شاكا حيوغا بلاوي نما لقو قبا aan abuser waxa weeyaan waxa shidayay oo kululeynayay waan fahamsanahay waxa shidayay oo kululeynayay waan nimankan ka hadlayay oo dumarka iyo caruurta lacagooda guriyaha ku dhisanahay naag masaakiin oo qabaayo caruur 10 cunug yar oo ka dhalay New Brunswick oo ku silcinahaya oo Soomaalida xitaa ka fogaay siday duurka ugu xirnaan lahayd ayna u hadli lahayn oo ina normal life ka iyo sida Soomaalidu u nooshay aanay arki lahayn aan waxa weeyaan waxaad noqotay tuug wuxuu xaraaya laga hadlay ama nin wuxuu haleenaya laga hadlay hadlayay baan noqotay waan ku soo raadiyay sirtaado dhan iyo faaraado dhan waan haya aan waxaad isku dayaysay inaad aamsan ama lagu qaba inaad ay aamisiso ayaad isku dayaysay laakiin waxaan ku sheegayaa naag sidaa lagu cabsiyo mid ihi anigu noocaago kalena anigu ma guursado iyo wax aan dhaqan iyo diin toona lahayn oon aqlaaq lahayn oo waagu markuu baryo sigis in the morning intuu reero masalan saamo waco nama lagu qabaa ku yiraahdo maxaad qabninkayga ii weydiinaysaa aniga ma lagu qabaa ma lagu yaalaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin anigu adigoo kaliya ma ihi faamili i jecel oo maasha allaah ayuu ilaahay isii reer barwaaqaysan oo buuxa oo sharaf la ayaanah maantay toolana ma lagu qabaa iyo waxa waa ka gudba ani maxay ahaytoy nimankaan dhalay baa saa intay ku laalaadiyaan ku qabtaan meel xun kaaga soo hari kara nimankaan dhalay haddaan intaan la gaarin ama woman naa kanada joogtaana xerada qaxuntiga oo kulima joog adigana maskiin baata haddaan taleefankaad ii soo dirtay inaan kula dagaalamo damcoon meel dheer kaaga soo haro hadeeraad waxa muslim meelaha joogo sidii nimankaan garanaya intaad isku soo arursaad ee aad layga qabto markii bangigaaga saa intii loo galay intaad lacag afrika u dirtay laga soo saaro iyo intaad lacag garooshari ilmaha iyo caruurta ugu gaday oo caruurta gurigooda la baaro oo ilmahaaga iskuulka lagu waraysto oon hal taleefoon ma dhaywaagu markuu ii baryo ama right now children 24/7 bay shaqeeyaan aan ku daba galo oo adoon ogeyn meel walba inta lagu soo baaro maxkamad lagu soo taaga dhab lagugu siiyo gabadha masaakiintaad gumaysanaysiyo ciyaalkeed garaacaysid eed shilinkooda cayrta ku dhisaysid afrika guryaha uga dhisaysid aan ku soo fago luusaryo aan shaqaysanin ma shaqaystaa ee maxay ahaytoy lifeka aan haysanin waxa weeyaan hadhoobaad ooy ood islaanka isku soo aroorini adoo kale waan aqaanaa marka horena yab yab ma daayo ilaan naag baad gumaysataa mid baa masaakiinood gumaysataad saad ugu soo dilaysa xerada qaxootiga eritrea oo kuli aan waligaad shilin aragoon gaari sidii loo wada arkin oo silicsan ayaad sanjoon ku silcinaysaa anu maakiin ma ihi sorry ma ihi gabdhaha masaakiinta gabdhahaad silcinayso ayaa anigu u doodaa unu afakayd gareeyaa hooyo kastoo dhiban iyo gabar kastoo dhiban iyo ilmo kastoo dhiban waayo hooyo gabdho dhashay baana iyo wiilalba caruurna dhashay baana ma garad intaan anigu aqoon iyo karti iyo luqad daamana ballan baan ilaahay ku qaaday inaan hooyo soomaaliyeed ayna dayacmin ma garati kuwa waxa tahay gabdhahay qabaan kaarku siduu eeg yahay banki kaarku aanay garanaynin oy silacyo gaajada ku nool yihiinoo lagu baryo war walaalow maxay ahaytoy talaafa kaagana saaka sigis baad isoo wacday waxaan kaaga digayaa naag waddanka joogta ha wicin ha wicin what is the reason kaad ani taleefan igu soo diraysid ma hooyadaa baan ahay ma walaashaa baan ahay
ma gabar aad dhashay baanahay, ma ehel baanahay, waay aad ii soo wacaysaa. Taas kaliya ayaa dembi ku gelin karta, ima soo wici kartid aniga. Sigis baa talaafan ii soo dirta, ima soo wici kartid. Talaafanada maanta smartphone baa la wada haystaa. Waqtigaad soo wacday, halkaad ka soo wacday, waa soo qoraysaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiya maxaa ahayd, miniyuu baran subiid baa deganta, kaas talaafanka ii soo qoraya. Marka badayo xune dhagaa xirani ee noloshaba u maleeyey karada markii la keenay rabbi iyo rasuul ba ilmaamaye shilin aruursiga ku jire xaaskiisi caruurtiisu silcinayan sariirihii magaraashanka 8 sanaan deganahay baad ugu tiri sariirihii magaraashankana aan weli caruurtiisa ka bedelini. Intaad aniga isoo wacaysid caruurtaadii reerkaaga takeergare, haddaad aniga isoo wacdayna warkaagu banaa ku yaala. Subax badan albaabka waa lagu soo garaacay. Haddaad anigooba idmatoon degan abiyuus iyo inaad aflagaadaysood cayda ii soo wacday, maxaad u malaynaysaa gabadha kula nool nin naag na abiyuuska xaaskaagaad ku haysaad u malaysa naag walba inaad ku qaban kartid? Aniga ima taqaanid, warkayga si fiican baad u haysaa, allah kuugu dhaartee. Noocaagoo kale intuu isoo waco ima cahi karo, wiilkaygana kuguma yeeraye, ninkaygana kuguma yeeraye. Maskiin baad sidaad intaad noqotaad, araliga qabto, araliga qabto meel walba ord ya garbage alkoliista. Mar dambe talaafakayga ha soo wici, waan ku balowgareeyey, ima soo wici kartid. Mayor leerin akhlaaq baro, haddaad ani laakiin faraha ila soo gasho, in badan edab baad yeelan, akhlaaq baad yeelan. Daqsigu caanuhu dabaal ku bartay madalaq yiri fuudka kulaa gabdhaha yaryareed madaxa ka qabsateen gumaysiga abiyuuska aad ku haysin dumarka masaakiinta luqadda aqooneed ku xiratay halka aan soomaalidu deganeen iyo san john saaxiibaday oo dhan baa degan oo farmagmuuri sadka ka shaqeynayaanan isku wada barnay. Dadka farmagmuuri ka shaqeynaya gidi ragga ka shaqeeya waxay ka wada yimaadeen. Hadda arrintan waxaa tiyo dheereed adiga lagugu samayn karaa. Bicareful marka, bicareful, bicareful. Haddaad gabadhaad gumaysanaysayna ood sanjoo ku xirxiratay caruurtina, right now is ilaali. Haddaan dabagal adag lagugu samaynayahay, is ilaali. Haddaad dollar dambe afrika u dhirtay gabadha ayaa ilmahana gaajaysanaadaan, canab layma dhaho, dhaqan yahow. Haddaad waxaad ii malaysay gabadhii masaakiinta guriga ku joogtay, miyaha anigu. Haddaad dumar mis maskiina oon luqad garanaynin ood indhexiran ood ila tiriya si aad ugu soo garaacaysay ma hadli kartid soomaali sidayna u arkin aad halkaa ugu xirtay. Well, welcome to reality. Waad ila maskaraysa adkaysi keeda yeelo, dhaqayo xumi. Mar dambena talaafakayga waad soo wacday, hadda waan ku balowgareey, laakiin talaafan kale haddaad iga soo wacdo ama xitaa aad igu soo wacdaanana already talaafakaagana ayaa you're in big trouble. Waan idin aqaanaa adoo kaleeta, marka horena caada ma joojisid, marka dambena abaadka ma joojisid, iyo yaa muslinay, yaa muslinay. Don't mess with me. You mess with me, kobra la mess garaynaysa. You're in trouble. Adoo toratoriga Canada ku jirtaad, naagintaad sigisiglog soo wacday inaad cayda rabtaa. Welcome to Canada. Indhaha maad kala furani, gabadhaad joogtaana Canada inay joogto warkama haysee. Hadday runta kuu sheegi lahayd, maxay ahaytay kula hadli lahayd? Eroy akhlaaq ku bari lahayd. 6 in the morning gobolka u shisheeya Canada naakaa joogta intaad soo wacdo maad aflagaadayseen? Maama laga qaba maailma yara caruur adii malaysa ma gabdhi yareeraada xariya quxuntiga ku gumaysanaysaan baadii malays aan laga qaba kawaad waa inii raifan kamneen iyo this I'm a woman and I'm strong stupid naa Canada joogta inuu nin qaba iyo inuu qof kale u heliyo uma baana naad adduunka meel kasta ka joogta maa kartili kartina ilaahay baa ii dhaliyey maxay ahaytoy nabadgelyana agtayda adiga iyo noocaago kale ma soo mari karaan wadan nabadaan jooga. I don't need wiilkayga inaan kugu yariyo, inaan odayga kugu yaratoona anaa isaga kaa filan. Useless. Aad waa inaad akhlaaqda u barato gabadha iyo caruurta guriga kugu xiranna. Welcome to reality. Ah, anoo meel ku aqooninoo iska fadhiya adaa isoo raadsatay adkaysankeeda yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.